warkiini waa dhegaystay maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan qalbigiin horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd wax badanaan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogan waxaa markhaati uga dhigaayay ilaahay ka soke inay dhegahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dharagsannahay dhammaanteen marka qalbigiina khayr u sheega waxaan isku dayaynaa waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono 49 gember soomaan ya 49 gember 5 kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa kolleyta bini aadan aan nahay siduu ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu alla idmo waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan kontroolayo aan arrintaas u gudo galno markaan aragno labadan beri saddexdan beri wixii ka soo baxo geedkaa orod ku kortid maxaa la yidhi ordaa looga soo degaa orod kuma korayno degdega dhaafa 5 kursi waaye waqti fiicanaan qaadanaynaa isbuuc laba isbuuc tartiibteen hadduu alla subxaanahu watacaala sacdiyiin waa u sheegaa yaan la degdegin meel loo degdegay ma lahan go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan markaasaan ilaahay go-aankaas aan is leenahay waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan ilaahay u tabakalaynaa soomaan marka waxaan rabnaa 5 kursi oo anaga aan lahayn inaan u madax bannaano si cadaaladna ugu tartanno adigana kheyr inuu ilaahay ku siiyo maantana doorashadan dhibka aad ka maraysid iyo dooda iyo dhibkii ay kusoo gaarsiinayso waa u jeednaa haddana nin culamaauddiin aa tahay culamaauddiin waxaan rabnaa nin bini aadin inta la raalli garay lahay ilaahay inaan la raalli garay dadkaana waxa ay leeyihin say u kala leeyihin loo kala siiyo ra-iisul wasaarena mudnaanta iyo xabadduubashadii uu duubtay iyo awoodda uu sheegtay idinka waa idinka haddaada la shaqaynayn asiga wax ma qaban karo wuxuu qabanaya ma jiraan 5 kursina banaadiriga muqdisho oo hore u lahay laguna yaqeen inay ku tartamaan intaas aniga soo jawaabana ka baxay wabillahi tawfiiq ra-iisul wasaaraha tayd waa ku duceyna ilaahay kor allah kaa dhigo darajo caaliya allah ku siiyo waxaan rabaa inaan madaxaada wax her banaadir aslaxad usuu bisid wixii aslaxadooda ku jiro kasoo tali asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu gurweynan malaaya saab ugu dhacay waa laga fiican yahay gurweynan ilaahay ka cabsada adduunka waa laga tagaa waxaan dhan waa laga tagaa wax daara dhedhis wax ka sadhis marka ilaahay aan ka cabsano dad walaalaa nahay aan isku xirno aan cadowga aan iska dhicino soomaali ha noolaataan leenahay soomaali ha noolaato ilaahay inta mutaqaanaa soomaali khalaaf ku jirin dhexdooda biyahoog allah ku shubo un iyo diirkeeda allah ka dhigo ra-iisul wasaarahana khayr allah siiyo guddigana khayr iyo allah siiyo ilaahay hoosha ay wadaan allah la garab galo aniga shaksi ma weti waa idin sheegaya kursina idinkama rabi in laydan dulmiyina ma rabi siduu ilaahay igu og yahay ayaan qalbigay idinkaga sheegayaa waxaan leeyahay dadka banaadiriga meel kasta ay joogaan gudo iyo dibad walwalka iska daaya waa dadaalaynaa xaqaha u arkina qof jeclaysa hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin hebel hadduu helana cadaalada dhacday yaa loo arkin waxaan isku dayaynaa inaan alla tawakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49 gember hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan hadday ahaan lahayd isla kuwii hore wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno ay qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gemberkaas oo loo arko qof kasta ama horaha u joogay ama mid cusub ha noqdo waa la tartamayaa daahitaankana degdegsiiyo waayo ha u fahmina inaan iska hubinaan rabnaa marka in aan ku degdegno aqoon darre ya cadowga waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas waxaa idin leeyahay qalbigiina khayr u sheega qof kasta soo dadaal tartan usoo diyaargarow xaqaagana waa helaysaa hadduu alla subxaanah watacaala idmo